aaska gudoomiyihii hore ee baanka Allaah uu naxariistay Cabdiraxmaan Ducaali ayaa si weyn uga cabaneysa gurigii ay xubnaha qoyskeedu ku jireen oo ay sheegteen qasab ay kaga saarayaan ciidamada booliisku waxaana sheegtay inay u keeneen waraaq ay ku qoran tahay 7 cisho gudahood inay kaga baxdo guriga isla markaana ay qasab kaga saxeexeen marwada oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa hadaladeedii waxa ka mid ahaa Maxamed Sultaan Xuseen Abi Sultaan Ilme yaanahay حاسك عبد الرحمن دعالي مرودو كردين تبانا هاي ان قرغن وحالها بانقيقا هطولة هان عبد الرحمن انه لبا تنسل انه كتري عبد الرحمن والسيي وانا عقال بابا اقبحي انتو قالي بابا اقبحي مركو يروكي قرغا ادو قال او يري مركا سدا سان او كتري او قبتي وان لسي بانقيقو اما قعنقبان دولدون اما قعنقبان هل تنقض اما يسينين guri haana waan dhisanay labada guri waan dhisanay yartaydo mareekan joogta yaa dhistay feerus abdiraxmaan ducaale waanu leenay kaan ayaga dhisay saddex guri baan ku leenahay halkan marka een waxa igu maqaala ah ah shalay to waxa ii yimi barqankii police gaari police ma dabadu joogay waxa la yiri soo bax maxaa dhacay baan iri ma meesha ma dad baan dilay maya baa la yiri waxa ku doonaya taliyaha waan tagay saldhiga koodboor baan tagay waa layso waa lay aftoobay an waligay station ma tagin askarna ma arag waligay waxa la yiri warqadan saxeex aya maxaan ku saxeexaa inaad guriga ka baxayso 7 cashka ka baxayso haddii kale waa lagu xiri gurigana alaabta dibadda lagu dhigayaa saddex bilood la isii baaneed taliyaha jooga koodboor wuxuu wacay taliyaha jananka wacayaa buu yiri wuu wacay wuxuu one day loogu darimaayo one day loogu darimaayo maxaa dhacay baan iri dad baa ila socday waxa lay waa amar naga sareeya amarkaas anagu askar baan ahay waa fulinayna askarta markaas sidii baan anagu u saxaxay laygaga saxaxay dee khasab 10 casho 10 casho guri 20 sano lagu jiray guri doonistiisa iyo qarashkiisa iyo meel aan u baxaba maba garanayo I don't know wax la leey magaalada waxay tahay wax ka socda warba uma haya maba aqaanaba marka dhaqaalana uma hayade waa runtaaso marka anagu Soomaaliyeen waa ka dhashay waan u dhalay aan ka dhasho waxaan uga dhashanay hooyaday baa ah aabahay bay dhaleen ayooyinkay baa ah ay qabiil aan ka soo jeedin ma laha asaate naftayda ogaadeen baanahay anuu kalinka shanaad baan u dhashay marka waxa la ii eriyanayaa wax kale maaha guriga waa lagu wada jiraa reesh xisaaq baa ku jiraan waxa la ii eriyanayaa isaaq ahaan oo ogaadeen ahaan waa ogaadeen oo washashayaa la eriyanayaa waxa baryahan dambe soo kordhaya cabashooyin ku saabsan dhulka iyo dhismayaasha danta guud oo xilliga kala guurka aad moodo in sifooyin aan sharciga waafaqsanayn ay xukuumadda Soomaaliland u iibinayso nashaad farxaan cali star tv hargeysa